dowladda Soomaaliya iyo dowladda India ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Yuusuf Garaad Cumar, ayaa waxa ay gaareen magaalada New Delhi ee caasimadda India. Socdaalka mas-uuliyiintaas ayaa la tilmaamay in ay daba joogtay maxaabiist gaaraysa 118 maxbuus oo ku xiran xabsiyada dalkaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamay in heshiiskaasi uu la saxiixday dhiggiisa dalka Hindiya.